بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توينا كسنت دعوة ديال كسر دواعي برنامج كيني دبك هذا. قريب تنوحان كجها اللي دونا وسير كان نبضة دولة فدرال كإثيوبيا مفريات كامل. وقبل طبعا لقوم جعبه مفريات كامل وأنا وسير كان نبضة دولة إثيوبيا. وبرلمان كدولة إثيوبيا شرعي لها اللي سي أيها هذا اللو آد عجيبه هل كاسك شكتي. هذا الله عجيب كأي شيء وحا كم بدها أرمى خصية حزبية أما أورك تي بي إف يسجد دجال كمددة بلش يوليبة دور كبرية لقولتشرو وقوي وطن كاسيثوبيا جارهنا قبل كتكرجة سيدو كلا وحيابه أي كامل كهذا شيء وحا كم بدها أرمىها إذا مدى جار كأي دولة ديجان ندا لو يغنو ليوجا أي يدنا وحكتري أرمىها سي أردن أي إنه يجي دونا يوليبة سيدو كلا وسير كترسن دولة دي دحى إثيوبيا إن هذا الله إنه عاسة وكل يرثو وحاي كده كان تايا يعني إنه يدنا لفقر دونا وحاي رجوع جمع قلت أو إيش كوه هي برنامج كاسي أما هذا الله داسي كورده كتير دي زي برلمان كورتيسة جمعوا مفريات كامل ووسير كان نبض إثيوبيا دوان سيو الرئيسي تنتي بيرف لغيرين وحاسوب بحذي إن أي مر شر ملك إسكندي بتوي بحصتي هذا نبيان بين نقطتي وطبعا براه بشدة الإسكولة وذاي لكن ورتشر ما هين مفريات waxa lagu yaqaanaa in qof hadal la cadahay inta laga arkay waxyaabaha hadda ay ka hadashay ee ugu muhiimsan aan ku horeyno arinta TPLF iyo waxyaabaha ka tiri soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waan salaamayaa guuhan boomada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxaan leeyahay assalaamu alaykum in nooro horta marka la fiiriyo in xaaladda Ethiopia ma aragtay jahawreerka siyaasadeed muddo dheer uu ka soo taagnaa qof walba yaani aragtidiisa qaab u cabira iyo maaratay inta badan aan la xeerinin hanaanka maaratay ama systemka dawliga ah iyo maaratay in qaabka wada shaqeyneed ee xukuumadda wasiirada nin walba deeyo waxa uu rabo ku hadlaa maamulayto arkayse la taliyihii ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee dhinaca amniga gudu aan dhagaajow iyo mid kale oo wasiirka dakhliga ah iyo nin walba wuxuu rabo ku hadlahay oo maxaan ku ilaahday aragtidiisa qaabka ay maaratay isaga wax ugu muuqdaan isagoon xeerinaynin systemka uu ka mid yahay iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay maartay in qaabka ay u shaqeynayso ama hab dhaqanka shaqo ee ay tahay inay isugu xidhnaadaan oo kale iyadoo aan la xeerinayn yuniwal ba aragtidiisa maartay nimba ceysaanti ceelkeen aqligiisa uu qof waliba hadlay yaani nidaam iyo kala dambeyn iyo hanaan maartay xukuumadeed oo madax iyo minjo isku xiran looma hadlaynin in gabadhan markaynu feerino waa qayb uu ka mid ah isgarabyaaca ama maartay isgarab orodka xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed inta badan ka dhex muuqda waxayse gabadhani kaga duwan tahay waa gabad hadal la cad wasaarad maartay aan jeclahay iyada in loo aasaasay oo lagu bilaabayna waa madax way ka tahay oo hore aan Ethiopia uga jirin waxay qabanaysaa oo dhan iska weheer yahay oo maartay wax sii buuranba uusan hayn wasaaradda nabadda la yiraahdaa marka de wasaaradii nabaddu waa nabadde mooji cid garanaysa nabaca ay tahay nabadda ay ka shaqeynaysa gabadh mabeelaha heshiisiinaysa muqoomiyada heshiisiinaysa ama mucaaradka dawladda nabad dhex dhigaysa yay kan nabadda ay ka shaqeynayso kulli daan maana fahmin marka gabadhan hadallada noocana ee ay ku hadlayso ma aha hadda kuwa bilowday waxaan ogsoonahay xilligii ay maxaan ku yiraahdaa TPLF doorashada qabatay qoliyo ka socda dalalka reer Yurub ay imaan jireen waddanka Ethiopia mas-uuliyiintii la kulmay bay ka mid ahayd labada dhinacba marka si siman ayay xilligan uga hadashay haddana si siman bay uga hadashay xilliga markii ay la hadashay yaani deegaalooyinkii imaaday ee lahaa waxaan ka dhaxdhaxadinaynaa labada dhinac waxa jira Ethiopia nabad bay u baahan tahay TPLF waa in wada hadal lala galo oo wax alaale iyo wax ay tabanayaan miiska dushiisa lagu dhameeyo iyadoo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu taagan yahay wax wada hadal lama gelin iyadoo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu taagan yahay wax wada hadal oo aan TPLF la gelin uu leeyahay ku adkeysanayo waa inay soo dhiibaan dambiilayaasha doorashadana ay joojiyaan maxaan ku ilaahdaayto wax kasta oo khalada oo ay sameynayaan waa inay ka waantoobaan isagu taagan waxa jira waxa uu sheegay ninkaas waxba kama jiraan marka dambiilayaasha uu abi sheegay ku yahay marka dambiilayaal muuna sheegay dambiilayaasha uu sheegay waxa ay kuwa kooban bay ahaayeen oo gataacho wa safa iyo gabi iyo rag lahaa ayay ahaayeen waa in la soo dhiibo ayuu marka ku adkeysanayo isagu kuwana marka doorashadii isu diyaarinayeen oo qiyaastii maalmaha ka harsanaa oo maxaan ku ilaahdaayto ololihii doorashada iyo wixii baa lagu jiray xisadu waa kacsanayd
markaasi oo gabadhan ay la kulantay wufudi ka socday maxaa ku raaytay beesha caalamka waxa loogu yeero afcad waxa ku tiri warka uu sheegay Abiy Ahmed war shaqeynaya maaha labada dhinacba waa inay saxakameeyaan waa in hadalada xanafta leh ee la soo marinayo warbaahinta la joojiyo waa in dacaayadka iyo propagandada meesha laga saaro dadku waa Ethiopia dadkuna waa Ethiopian waa in miiska wada hadalka la isugu yimaado iyadoo la siman yahay oo wixii eeda ah ee la kala tabanayo la kala tirsanayo waxaan ku leeyahay haddii meesha laga saaro nidaamka dawliga ah sida lagu hirgeliyo laakiin in maaragtay qolana tiraahdo la hadli mahayo anigu qolada la hadli mahayo qol kale ay dhahdo waxaan ku leeyahay anigu hawshanada wadanayna cidda tix gelin mayno wax ku halaabo mooyaanay wax ku hagaagi mayaan xilligaas ya marka mowqifkeeda iyadoo hadal hore oo kalena ay jiraan oo ay dhow goor meelooda hore ay ka tiri ya aad warbaahintu u qaada dhigtay okay waati markan la leeyahay mar way baxsatay iyo maartay filiman noocaas ah haddana la soo dhijiyay maartay social media ha la wareejinayay waxay doonay baa noqotay gabadhu waa joogtaa shaqadeedina way haysataa shalay aan u darhad ma aqaan midayahayda midkood bay waxay hortagtay baarlamaanka yaa looga yeeray halkaas marka su'aal laga weydiiyay su'aalihii laga weydiiyayna mid waliba jawaab maartay waafiya ee ka baxsay kulli aragtideedana ay raacisay way arinta TBLF marka su'aal laga weydiiyay arinta TBLF ama gudahaan ba xaaladda dalka Ethiopia horta wax laga weydiiyay iyo cid dambiilayaasha ee nabadda Ethiopia lidka ku ah waxa ay tahay ee sanadihii la soo dhaafay yacni maadaama taa wasiirkii nabadda ee dambiilayaashan gobolka ka wada gudahaan badalka Ethiopia si gaar ah yacni looma bartilmaameedsanaynin TBLF looma bartilmaameedsanaynin si guud ba maartay nabadda dadka dambiilayaasha ee nabadda lidka ku ah ee xadgudubka sameeyay ee dadkan iyo dalkan dhibaatada ku ah hayeen baleeyay ka jawaab maxaa maaratay soo bandhig baleey dawo soo bandhig idinkaa ka bilaabanaysaa tirid dambiilayaasha idinkee kuwi baa su'aasha weydiinay hey dambi qof gaara baarlamaanka ha dambi wadareed ba ka dhacay Ethiopia dambiga laga galayna ma aha mid koox gaar ah ay gashay Ethiopia intee number EBRDF baan ku nimay anigu EBRDF baan ahay idinku EBRDF baa haydeen Abiy Ahmed EBRDF baa TBLF EBRDF baa hayd dadku wada EBRDF buu tiirka EBRDF baa dunuubta lagu galay maxaan ku dhahay to TBLF oo gooniya dambiga lagu ma galeynin ha tuktuk roonadaan laakiin dambi wadareedka Ethiopia ka dhacay waa dambi guud oo ay galeen maxaan ku dhahay systemka ha systemki iyo nidaamki soo shaqeynay yaa lagu galay ha marka yaa kala saaray oo dadkii intuu maxkamad geeyay kala hufay oo kala haadiyay oo guddi xaqiiqda raadin inta u saaray yiri hebel baadambiile hebel baad wax yaani guud oo la wada arko oo si maaratay farta de lagu fiiqayo masuuliyiinti yaani hay'adaha amaanka iyagu garwadeenka u ahaa deetaasi waa gaar laakiin systemka markii laga hadlayo systemkani wuxuu ahaa EBRDF buu ahaa EBRDF nadi waa laga wada tirsanaa iyada xataa markii la magacaabay EBRDF ha dalka oo dhan ba EBRDF ka tirsan Soomaa bisay inta BB la doonaa EBRDF bay ahay waxba de BB intii la gaarayba wax saas wax la caydhimo yaan wax qaab loo soo magacaabay ma jiraan baa uu la baartay weel EBRDF tii waxa gadisatay BB baa magacii baa la gadistay magacii meesha laga tiro meesha lagu ha marka muhiimadda waxay tahay yaani in ay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed isagu dambiilayaasha dad u yaqaana gaara uu yaqaana TBLF uu yaqaana TBLF tii marka uu yaqaana dambiilayaasha ayaa waxa uu doonayay inay kula tirto ay dhahdo dambiilayaasha waa kuwaas aan soo qabanno hal soo kaco iyadina waxay tiri inoo dhan baaba isku wada mid anaga iyo isku mid wax farqi ah inoo dhaxeeyahay ma jiraa weydii maxaa dambi yahay galeen bay taaganta iyadu waxay ahaayeen maxaan ku yahay EBRDF inaguna app EBRDF baan ahayn anigu SSNMB wax noocaas aan ku soo galay EBRDF maxaan ku yahay hadda kan OBDO buu ku soo galay kana wuxuu ku soo galay ANDM wax noocaas kana TBLF tani walba xukuumad buu ku yimid dalad la isugu iimaaneeyayna ee wax lagu maaragtay maamulayayna magaca EBRDF baa sidii la doonaba loo kala awood roonade marka waa magamay ma jirtay bay tiri yani koox gaara ama cid gaara oo loo faquuqi karo wixii dalka ka dhacay iyada oo aan sin rasmi ah ama aan si sharci ah loo xisaabtamin oo aan gudiyo dabagal iyo baaris oo xaqiiqda raadin aan la sameynin hebel baa dambiileyada qof haduu ku noqonayo qof kale afki dambiile waa saxbitii idinka la idinka raba inaad maartay arinta meel marisaan oo dadan hebel qof ku dhaho dambiile waa dambiile aan sharciba loo raacaynin yani wax alaale iyo wixii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo muddo dhan wareejinayay
ومحن هو يعمل والبكره هذا هي يجي له حبك متشيلانه سجى أنا إيو إذا كان ماشى فرديه يكو الريان إيو سكوت بينه نهبيت لها وحفر قيون واحد حي مره مركا ما لهم بقف كي ماشى تشوجا ربيتان كيس هذه لغوش قاين إيو أي هلك أيو هلك هلك أيش مرك أبي أحمد ورئيس الوزراء هو ضنك وهو يري تي بي ألف بعد دمبيلة يا رد قال بكو قاضي الفوق قاضي بروه قليه يحل الدليل كرنا ولا الدليل شعب يعيد أمبا مفرياتنا وحاينا لهذا هاي تي بي ألف إيا أنيقو كورسيقا نبادة كفر ديا إيا بارلمان كان يغرفر ديا إيا أبي أحمد أمان تن دنبيقا وانو سيمانا دنبيقا دعي وانو سيمانا هذا الكاسي إيا فكر كأبي أحمد قبرنا أن أبي أحمد بيوسي ريز كم بتاعي سيسو كان يانا أول جان قاضي دماء واركتنا ذاك الله يسا إيو حقيق ذا ماشا تهالله أيه لكن حقيقة ما شت لكن حقيقة سأبي تكذبون بو يو أركا ما سو تو أركا وجوني أبي نوع شخصي وأنا كم أبي أحمد هو رئيس الوزراء وأنا كذا قرر معاه وكذي يدنا وقبر ووسير كنا بده وسارد ده إذا أركت ده إذا قابك أم عمولة يسمرك بالسيج جود دلك أود جن لقي ما دو وحيلا له يدو أركت جاره أكون عمولة يسوي سارد ده إذا وقلها وسير هذا قلها وسير هذا أي كأن سحنا يسوي سمعنا قرن هدي مركا أي كوما مولا يسابين يخيالي أو أي رئيس الوزراء فرحت قرينا يسوع أو مر والبا أي رئيس الوزراء ربطيني ليفي قرينا فرحت قرينا وحي أي وها وح الله لي وحي وقبل طبعا إلي هذا هاي واسح و و وقالن كرتا مرت هي أركت له نوع عاسة يلا أسكت فيشن كاس هدي أي ست نبقى وش قرينا يسوع دولد يتوبي وش قرينا يسوع أي رئيس الوزراء وش قرينين الدولد إثيوبيا نسيت عد أي أوجش قينا يسوع. وااا صح ويا أي وقف. لما يستهرت أي أوجش قينا يسوع أنت عرفت دش سو دمبيدي دل كان كده عين اللي ووسير كنا وتسأش اللي ودي وحياة هاد ملايين دلها بركة عين ملايين دلها ملاي كسرين هنا لا قوة نهنتي وذي بربرتي لبعتر دل كان كده عليها مسؤول كأهل يرموكت هاي رئيس الوزراء أبي أحمد لبعتر أقوب بدن مركز عايسي وحواها مدحونا كحيان كديجان كأرمي وها. لبعض ترى أقول بعض المركز دلك إثيوبيا كده عايزي ماذا حوينا كحيان كده يعني كأرمي وأها سمعنا قرن تيم لما تيم كلا ده هي إسمع عليه بعضن سو بركعيب وقيب كأها سمعنا قرن ضد واحد حريج هنا عبد إلي واحد حريج هاي مشروا واحد فرق يا أقول حي عبد محمود عمر عبد إلي أبي أحمد علي ينك اللي هذا محمد كل هذا يتو لما مجرسة سكو تيم بيهاين لكن لما تيم إسكسو هرتشي ذي هاين لما دي تيم إسكسو هرتشي ذي مد ولا بد دنيه سجار كوه الدفاع عنه يي وأنا اللي سلينا يي وأنا اللي وده شقينا يي وأنا اللي كلا شقي سنة يي قبل المركة أركتيفي نوع عاصة هيد يي صوب بندكتور أو ماشان إن كوه إسكو دورة يي تي بي ألف بلقى وده أمر قادنا يي هدي سكر اللورد يقو أو نع تي بي ألف لهذيو أو المارت اللي دم بيجا هلا قطرو كي مركة وح أمره يي كيل أمره يي دم بيجا ساي وكلا يارنا يان ويا مركة تي بي ألف إلا يدو انتي مارتي قولك قاسي داد كمين اللينين مانا اي سبارك عينو قويها كمين ديريرينينا داد بي قدرتي يا عيدان عيدان كا اي ديرتي يا داد كا اي ديرتي وحايا هاين داد كان هاد تشوغا تلاذا هيا يا هاين بركة قبردو ماشا سيكد دولي سا وحايا هاين وانا كو فهمي سيفي عما كو فهمي ارنتان كهالي وحاوي يثوبي اه دو تغانا جامعو افريكان كورنا اه دو تغانا ما اقارنا يثوبي افريكان شغل قاضي يقابك الدولدو كو شغيان واتغانا ما قاعد ديمقراطي ولا سكوة تال لكن ديمقراطية دو إنه كويرت هاي بين أجنائي إثيوبيا أجنائي ديمقراطية ودو بين كويرت هاي حكومة أبي أحمد إن السجع الرئيس الوزاري هي وسير ذي سؤال لا بقى وركل هالان وولي بقى ذو كل فوقية ذو وضع كده قال كده عيو وديك يحين شرد هذا نيسو ميال لو ركيرن أبي قبرنا أي ولي حلك زيها نيسو ميال لو ركيرن ديمقراطية دي الأشياء اللي يادي كاركش ما سوون خيالي بكو هالله يا يدنا حقيقة بكو هالله سام هم دوين كاسام حقيقة ما لكن ولا الخيالي جو كوه الله يو أودي سجع هاي سنين ما وكقاعد كراحل كواحد ما ملها قبر واحد وحوى ما عرق تبع أرتك قبر وقبر مسلم ويان قبر مسلم ويان بقول يا اللي بعثن مليون بان نبض ضوضة يا مسؤولية ده أمن جودة وحلك سعرية هاي سجع أنا أودي راي بين إيسو شاك هدو كويري أو يلا جديدين بين وشاك ده ما يكون ما حد صندها هاي ما نقصامي باي هذا ما صدق ما كنت قبل قبل مسلم لنا وياه أخلاق هذا يوحى هذا ما شاء الله مركي هذا حقيقي ذي وحى شرى وحيد جري عد قار الدم بمجريني إنك أنا بدم بيلا يا له إنك أنا سلاح حساب تنو مركي مهم الدنيا وأنت يضو وح بورن ما ينسي لهن حيد ماشي الدم بيخدعي
dembi wadareed boo ayaa marka si balbalaarinayno oo luga iyo maartay gacmo iyo wax u sii kala bixineyne waxay tiri dembi wadareed intina meesha fadhida iyo inta kale ee systemka maartay dawladda ku jirta dhamaanteed ay qayb ku yeelanayaan oo qof aan qayb ku yeelan u soo jirin ya dalka ka dhacay tii dadkii la qaxiyay kuwii la dilay kuwii la boobay kuwii maxan ku dhahay la dhacay kuwii la xiray ha dambi wadareed weeyaan bay tii dambi guud ba Ethiopia ka dhacay ee dambi koox gaar ah ay si gaar u geysatay majiri laakiin kooxdan iyo waxay ku doodeen fursad baa loo haystaa wax alaalay iyo wixii dhacayaga lagu tiraya marka waxay ku doodeysaa innagu aan qaranag dambigeen ha marka TBRF dambigeeda shaqayn ha innaga hadda EBRF baan haysto maaha dalka TBRF ma xukumeen EBRF baa xukuntay aad dad maasan tahay aan ka dhigay qayb waxay ahayd kamida daladaas EBRDF qayb kamida bay ahayd way wasiir Muferiat waxa kale loo weydiiyay arrimo ku saabsan ciidamada gaarka loo yaqaano ama liyo booliska iyo liyo haylka iyo loo yaqaan maxay ka tiri arrimahaas in waa sax horta waa su'aal dad badan ma aragtay aad loo hadal hayo weeyaan in gaar ahaan horta waa gabar sideedaba waaqaca ku shaqeynaysa ay xaqiiqda aan ma aragtayto la jaan qaadaynin ma aragtay dabaylaha dabaylaha xagaaga ay hadba dhinac u socdo ma aragtay lama jaan qaadayso xad mudan iyadu ma aragtay waxay aaminsan tahay iyo aragtay u muuqatay inay ku socoto waxay jiray ciidankan sharci ma ahayd nidaam sharci ah kuma aasaasna dastuurka Itoobiyaana meel kama soo galaan bayaan bay ku aasaasan yihiin bayaanka ay markii ku aasaasan yihiin ee bayaan xukuumadii waa janjaweed weeyaan ciidanka horta waa runteeda janjaweed waa taana soo maan wankii dadka la injiray farta aan miyey saaran jireen ee joogay suudaan Umar Hassan al-Bashir waa qoladii kale horta nidaamka ay janjaweed ku aasaasan tahay ee uu ku aasaasay maxan ku yahay Hassan al-Bashir yaa kuwana lagu aasaasay oo Malaysiaawi iyo nimankii la dhigi jiray Ingiriiska yaa sameeyay qorshaha loo sameeyayna wuxuu ahaa deegaanka Soomaalida in lagu la dagaalamo ururadii mucaaradka ahaa ee xilliga ka dagaalamay jiray marka iyadoo ururadaas la fiyay dhaxadkii ha iyadoo ururadaas marka qaabka ugu haboon ee loola dagaalami karo loo hindisay yaa markii dambe waxay noqdeen in maaratay maamul walba uu sameysto ciidamo isaga u gaara ciidankan marka waxa weeye wax lagu sheegay bayaan bayaan iyo ku aasaasan yihiin maaha yacni sharci maaha waa bayaan bayaan baarlamaanka Itoobiya uu soo saaray oo xukuumadda ugu gudbisay oo la yidhiyay ha lagu aasaaso ciidanka marka ciidanku ciidan sharci maaha darajadoodu sharci maaha mushaarkoodu sharci maaha maxaan ku ilaahdaayto in dhismahooda iyo jiritaankoodu sharci maaha waa ciidan maxaan ku ilaahdaayto xaafada uun ilaa markii dambe ay ka awood bateen ciidanka dawladda federaalka ee dalka Ethiopia la gaarsiiyay oo maxaan ku ilaahdaayto qoomiyad walba hadda oromadu saddex goorna iyada ka xoog badan ciidanka dawladda federaalka ee dalka Ethiopia ciidanka liyo xaylka oromada ayaa ka xoog badan ka tira badan anu kulli de ma aqaan tayadoodu heerkay gaarsiisantay laakiin tira ahaan markii la yiraahdo nus milyoon rubac milyoon way ka badan yihiin marka ciidankaas waxa uu noqday halista koobaad ee jiritaanka dawladnimada Ethiopia sida gabadhu ay ku doodeysa sida daraadeed mayna dhihin hal baabi iyo sir rasmi ah laakiin waxay ku dhaweysay in la yiraahdo hal baabi iyo waxay tiri koow ciidankan isaga nabad dalid ku ayaa xasiloonida sida daraadeed ciidankan nooca ay noqonayaan qaabka ay u shaqeynayaan awoodahoodu heerka ay gaarsiisan yihiin qaabka ay u hawlgalayaan sida cidda hawlgelinaysa heerka yacni maaragtay ciidankan hubka ay qaadanayaan nooca uu yahay waxyaalahaasoo dhan bay ka hadashay ciidan technical wato oo maxaan ku dhahay tabashiikayaal ay u saaran yihiin marka laga yimaado kuwa Soomaalida qaarkood waxay wataan bahaladay wataan zoo iyo waxay wataan balaayo wataan haa kuwa Soomaalidana waxay ugu weyn scaffold tree miya waxaan noocaas qorigan lahayd yaa ugu badan baan u maray marka yaani ciidankii dawladda kaba xoog badan oo cid u dilay aan maxaan ku lahaayay loo raacanin oo dibku geystay aan jirin cid waa maxkamadeynayo ki geystay mooyaane yaani sharci ma aha oo ciidankan haduu dibka geysto dastuurka yaani xeerka ciqaabta Itoobiya ciidamada gaarka ah ee deegaanada xeer yacni maaragtay cadeynaya ciqaabaadkooda haddii ay duruub galaan xeer gaar ah oo ciqaabtooda cadeynaya ma jiro shuruucdana markii la dejinayo waxa weeyaan meel banaan baa laga dejiyaa banaanka markii laga dejiyo waxa la rabaa in la sameeyo kolba wixii soo kordhana iyada oo aan maaragtay dhib markaasi uu taagan uu soo jirin ayaa gudiyada maaragtay u xil saaran ee wasaaradda dastuurku ay kolba maxan ku yiraahdaa inta hindisaha sameysa wuxuu xukuumadda loo geeyaa xukuumadu ay maxan ku yiraahdaa inta marka aan saxaysa baarlamaanka loo diraa yaani qaab noocaas uu ku socdaa geedi socodka sharciyeed ee dal uu leeyahay
كوني واح شرعي بحبي يراتي أدلك يتوبي مالك ما سوى قران دستور كوضي شرعي كوضي مالك ما قرر حير قارو محيرين وبيان واحي كو أساسي يهين بيان كي حير عقابات كده اللي قمشيقين وحا مركا اللقاء قومان يي أو اللقاء عربي مركي لسمين يي وحن عيدن كيتوبي دنوب فربضن أو بني آذن نمدا كردن أو حسوق أو أرحان درعا يديان كسوماري دي كيستين ضد نول نولو قيلين أي أو طبنان أو دواقي يي maxaan ku yeyay god lugu ridii jiray waxa la xabaalay iyo caruurtoodii wada qaar iyo telefoonowta iyo todobaad telefoonkooda uu meesha ka dhacay saacadahoodii ay dheeq dheeq lahaayeen iyagoo nool ba meesha lugu ridii iyaga markay dhintaan malaha saacadii ba ka dambeeyay okay dunuubta noocaas marka cid loo raacanayo ma jirto ee lugu boolis galeen sharciyan nidaam dawliga oo maxaan ku yahdaayto dabagalaya dadkaas oo lagu la xisaabtamay ama xeer caalami ah oo qabanay sababtoo ah waxaan waa maleeshiyaad weeyaan maleeshiyaan hadii wax geysatay waa dadka uu dagaalamayay jaanka marka maxay leedahay mufreem marka ciidankan sideedaba maadaama aysan ciidan sharci ku aasaasan aysan ahayn maadaama ay yihiin ciidan maxaan ku yahdaayto awoodo xadhaafa isticmaalaya xasuuqa iyo gabood falada iyo dhibaatooyinka dadka rayidka ana loo adeegsado ay yihiin ciidankan waa in la xakameeyo waxa ay qaban karaan waxay ku dhawaatay in la yahay waa in la kala diro sideedaba saagaran marka tan waxaad moodaa inay baaq signal inay sii bixinayso oo yaani maartay horey baan barnaamijyadeena uga hadalay maalmihii dagaalkan uu socday iyada oo maartay lagu wax qaadanayo waxa ka socda deegaanka Tigray waxa ka socda boo ciidan gaar loo baahan haa waxa ka socda deegaanka Tigrayga ayaa wax walba waxa uu muujinaya sida ay noqon doonaan dowlad deegaanadeed kale sababta dowlad deegaanad kasta way is difaaci ciidan iyada u gaar ahay leedahay tii ilaahay de maartay kasheeda uu ka baxay mooyaane oo in maxaan ku leeyahay iyada uu aragta in maartay laga eelayay mar walba waraqta waa gooni laakiin tii ku tala gasha intee is difaacaan madax la gelin kara hadda oromada oo kale Ethiopia oo dhan haday isugu tagto Ethiopia oo dhan haday isugu tagto waxba kama qaadi karaan xuduudda ciidan ee ay haystaan nooc walba yaani lixdii bilood waxa laga yaabaa 100 kun ama 100 kun oo askari oo yaraan inay ka soo baxdo tabar ha ay dib uga ka soo baxdo ciidanka oromada commandos waliba special para commando aan caadi ahayn sida loo tababaray iyo waxaan ku leeyahay qalabka ay isticmaalayaan iyo gaadiidka hadda maal weeyti loo keenay loo qaybiyay daarad adiga naftirkaaga aad tacajabayso aad ma maasan dagway 600 oo baabuur oo baabuurta waxaan ku leeyahay qabaalada 600 oo baabuur biilka baalka la yiraahdo aanan biikaab ma waxa la yiraahdo Soomaalida Abdi bilay u taqaan anaa Abdi bilaan waa qaan Koyal baa loo yiraahdo Soomaali ha kadib Koyal baa loo bixiyay way aad baa maasan tahay jaamacu markaan aniga dadkii hore aanay moogti waagi hore Abdi bilay aad Abdi bilay aad u taqaan kaasan kasi ha ha Koyal baa la yiraahdo way aad baa maasan tahay jaamac ugu dambeyn dan ugu jirtaa deegaanada kale iyo dhaaf Soomaali baanay deegaanka Soomaalida dan ma ugu jirtaa maanta oo la jooga ciidamadaas liyu booliska ay haystaan dib kastaba ha soo geystaan wixii hore oo dhan ka yimo maanta marka la yiraahdo dan ma ugu jirtaa ciidamada in laga tirtiro now aniga kulli nin aniga yiri dad iska reeba la yiri moogta anigu kulli ma arko deegaanka Soomaalida ciidankaasi in maartay meesha ay ka baxaan waa halis weyn inkastoo madaxweyne Mustafa Maxamed uu hore u sheegay inaan loo baahnaayn yaani ciidanka oo dalku uu ciidan qaran leeyahay in oo aragtidaasina ay tirkulayd mid iska suura gal ay tahay haddana anoon fiirineynin dhibaatooyinka ay geysteen iyo dunuubtii ay galeen sababtoo ah waxa ay geysteen horey way u geysteen waxaasi waa tagay lama soo celinay waxaan la daba socdo lama soo celinay wali caloosha xanuunaysa markay ku dhihi maxaan ku lahayd ciidanku waa sidan iyo waa dambiilayaal waa run dambiilay laakiin wixii dhacay alladi faata faata weey wixii tagay waa tageen weey waxa hadda qof hadda walaalkii u soo noolaanaya ama aabihi u soo noolaanayo ma jiro wixii dhacayna way dhaceen qof walba qofkii dilay de aakhara uga horeeya oo kaleeyda eelka la isu wada fadhiyaa qof la baadhimanaya ha marka taa markii laga yimaado aragtida anigu aan qabaa waxay tahay ciidankan inay tahay waajib in maartay lagu dagaalamo la ilaaliyo jiritaankooda waliba la xoojiyo inta oromada iyo xamaaradu ay gaarsiiyeen in la egna la gaarsiiyo dawladda deegaanka Soomaaliduna ay xoog iyo xoolaba ku bixiso odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta indheergaradka culimaadiinka ganacsatada deegaanku inay istaagaan iyadoo aan meel loo fiirin hadii maartay dad gaar ay qabaan ciidanku inuu ciidan beeleed yahayna iyaga naftirkooda intay soo aruuriyaan ciidan ha ku darsadaan dadba aaminsan ciidanku inuu yahay ciidan ama maartay dad xaafad gaar ah ama u badan yahay hadiiba ay jirto oo ay sax tahay anagu beenin mayne waa in laakiin beelaha kalena ay inta soo qortaan kuwoodii waa loo baahan yahay mar walba baahida ciidanku way taagan tahay maalin maanta
Ethiopia ay uga baahi badan tahay ciidan qoladii ka baxaysay iyo qoladii ku jiraysaba ay la faheeda ku difaacato yaani ma jirto sida daraadeed waxa leedahay ciidanka jiritaanka soo haylaa waa in la ilaaliyo waa in la xoojiyo wariba ilaalin ma aha waa in la xoojiyo oo hadii xitaa dawladda deegaanka Soomaalidu ay u gadi wayday gaadiid iyo kaba ay u gadi inay aradan yihiin baan hadaan ugu ka warqaba ciidanka oo maxaan ku yiraahdaa waxa weeye dris baa laga bedelay ya waxba laga ma bedelin driska dhowrkii inoo muuqday un baa la siiyay mooyaane kuwii kale waxay wataan waxa kiyay wataan xagga gaadiidkana de way ka aradan yihiin baa ciidan ku dhawaad yani ilaahay xadigiisa og yahay oo aan bila gaadiid ah waa bahalo waaradaho aan afartan askari qaadaynin yani loo dhaayo ha oo aan lugu lahayn oo maxaan ku yiraahdo yani ciidanka in la arad bixiyo gaadiid loo gado la hubeeyo la qalabeeyo la kontrolo akhlaaqdooda ki akhlaaq xun laga bixiyo ciidan maartay yani akhlaaqda lagu bedelo deha yani ciidanka hadda hoggaan wanaagsan bay ciidanku leeyihiin xaqiiqda marka laga hadlo ciidanka liyu boolisku hoggaan wanaagsan oo sharci aqoona oo nidaamka dawliga iyo ciidannimadana aad u yaqaana maxaa xajitoor haa hadda garwadeen oo ah way soo dhismayaan marka in marka hoggaankoodii aan niyadda laga dirin saraakiishii sare ee ciidanka oo hoggaanku abaanduulku uu ugu sareeyo hadii maaratay loo wala baabinaya iyo waa kan iyo de ma dhisayaan moogta in marka aan laga maaratay niyadda laga dirin barnaamijyo gaara ay telefishinka ku yeeshaan oo wacyigelinta iyo maaratay iyaga dhisidda niyadooda iyo tababarkooda iyo maaratay wacyigelintooda in barnaamijyo gaara telefishinka loogu sameeyo maxaan ku yiraahdaa barkulanno iyaga iyo bulshada isdhexgal loo sameeyo su'aalo la isweydiiyo aqoon maaratay aqoon kororsi loo sameeyo yacni ciidanka in la dhiso la habeeyo loo sheego dalkuna inuu dalkoodii yahay dadkuna inuu dadkoodii yahay difaaca dalka iyo dadkana iyaga inuu waajib ka saaran yahay dareeska ay u qaateen la abaal mariyo koodii wanaag sameeya ciidamo badan maaratay la abaal mariyo bulshadu maxaan ku yiraahdaa ay dareento ciidankan inuu ciidankoodii laakiin noocii uu yar maaratay ku istaag iyo maxaan ku yiraahdaa ku tumay iyo wariyaha shabaax iyo wixii oo dhan in maaratay laga gudbo oo ciidankan ciidan deegaan ciidan dadkii lahaa iyo dadkii ay ka soo baxeen u jooga inay maaratay noocaas laga shaqeeyo oo maaratay isdhexgalka bulshada iyo ciidanka iyo is-aaminaadooda in kor loo qaado laakiin hadii laho xaq aan ku leena dadkee naga dilan baan u qabsanayna wallahi hadii la kala caydin barnaamijkeena dhabka hadal ee aan kaga hadlaynay hadalkaasi kasoo yeeray wasiirka nabadda ee dowladda Ethiopia Muferiat Kamil oo dabcan iyadu baarlamaanka hortiisa hadalla ka sheegtay intaan mar kale kulmi doono waa Jaamac iyo Noor iyo barnaamijka dhabka hadal oo idinla nabadgeliyay.